waxaan hadda waa idin salaamay. Salaan kadib waxaan ku bilaabayaa, waxaan rabaa inaan meel yar yar ka hadlo sharciga nootaayada. Markaan fiirino qodobka labaad ee ujeeddada xeerka, farqadiisa koowaad, sharciyeynta qaab dhismeed. markaan fiirino markaan waxaan ka hadlaynaa sharciga nootaayada qodobka labaad number one markii laga hadlayo sharciyada qaab dhismeedka mihnada nootaayada dadweynaha iyo federaalka taas waa sax laakiin midda meesha ka hooseysa oo dhahaysa hubinta sarreynta sharciga iyo xoojinta cadaaladda difaaca xuquuqda dadweynaha xorriyadda sida ku cad qodobka 34 ee dastuurka waxaan u arkaa meeshaas inaysan shaqo ku lahaan karin nootaayada oo laga saaro qodobka 34 qodobka waxaan dhihi lahaa labaad farqadiisa koowaad waxaa kaloo soo jeedin lahaa in iyadana laga dhigo number two wuxuuna nidaaminayaa qaabka ruqsadda bixinta hab raaca imtixaanada iyadana in number two laga dhigo meeshii number two-ga ahayd in number three laga dhigo oo isla qodobka labaad ah taas haddaan halkaas ugu baxo waxaan kaloo rabaa inaan waxaan rabaa qodobka afraad oo ka hadlayo nootaayada inaan soo jeedin yar ka sameeyo waayo 1962 waxaa jiray xeer loo isticmaalo nootaayada oo ahayd nootaayada keliya inay ku shaqo leedahay wax kala wareejinta iyo howlaheeda laakiin 1986 baa waxaa lagu lifaaqay maxkamadda degmooyinka oo la raacsiiyey nootaayada markii uu dhacay dagaalkii sokeeye waxyaabaha lagu baxsaday waxaa ka mid ahaa sharciyadii ay hayeen nootaayada oo ay arkiibyada ku sameeyeen laakiin maxkamadihii degmooyinka waxaan u malaynayaa cid wax ka haysay malaha dagaaladii burburka haddana uma dhisna si nidaam ah oo arkiibya ah waxaan soo jeedin lahaa in nootaayada keligeed loo daayo arrintaas iyadana oo aan laga saaro xeerkaas kii soo baxay 1986-kii laga baxo oo lagu laabto 1962-kii waxaa kaloon rabaa inaan soo jeediyo iyadana raalli hala ahaado wax yaraan rabaa inaan qodobka sagaalaad farqadiisa labaad iyo midda saddexaad waxaan leeyahay wax difaranse u dhexeeya ma laha haddii la akhriyo taasna waxaan rabaa in laga dhigo hal keliya isla qodobka afraad ee nootaayada haddii aad la soo baxdaan number 11 wuxuu ka hadlayaa dhowrista sharciga cadaaladda sinaanta dhinacyada helaya adeegyada nootaayada dadweynaha iyo ilaalinta danta guud ee dadweynaha iyo qaranka taas waxaan dhihi lahaa maya sorry number 9 aan dhihi lahaa reega raalli ahaada number 9 baa wuxuu leeyahay talo bixin sharci oo uu siinayo dadka soo codsada arrimaha ku aadan heshiiska ganacsiga dacwadda madaniga ama ciqaabta ee ka dhalan karta heshiisyada dhinacyada dhexdooda taasna waxaan dhihi lahaa nootaayo shaqo kuma laha waxaa keliya oo shaqo ku leh hadday hay-ad